يرحمه يا الله. آمين. الله يرحمه. آمين. الله يحفظه. الله يرحمه يا رب. halkani waa degmada Shabeelay gaar ahaan halka ay degan yihiin dadka barakacayaasha ah waxa soo gaadhay deeq timir ah oo loogu tala galay 525 iyo 5 qoys waxaana deeqdan bixinaysay hay'adda Amal Charity oo hay'ad samafala dadkii raashinka la siiyay iyo waliba culimadii ayaa halkaas ka duceeyay nimanka inta lagu soo taageeray Allah ha barakay aamiin annagana Allah noo waafaq aamiin iyo kana Allah ku barakay aamiin wadankay ka yimaadeena barakada ha gaadho aamiin annagana barakada Allah noo keeno aamiin irkana Ilaahay ma tarahay naga sii aamiin dulkana mustaqheer qaba Allah inaga sii aamiin masaayibaana aan koog iyo khaas koog ba Ilaahu naga garmar aamiin allahumma salli ala sayidina muhammadin salli ala rasuul waxa telefishinka CBS gaar ula hadlay Sheikh Hassan Barre Maxamuud oo ah maamulaha guud ee hay'adda iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Shabeelay Yuusuf Hassan maanta oo ay taariikhdu tahay 8 bishii Ramadaan 1443 waxaan ku qaybinay timir degmada Shabeelay barakacayaasha jooga kuwaas oo ka kooban 525 iyo 5 kartoon alxamdulillaah rabbil caalamiin taasoo naga soo gaadhay dadka ahlul khayrka ah ee adduunka jooga waxaan leenahay jazaakumullaahu khayran hay'adan al-amal jarati association waxay runtii ka qayb qaadatay abaaraha iyo gacan qabashada dadka barakacayaasha ee degmooyinka kala duwan ee deegaankeena waxaan rajaynayaa inta in ka badan inaan sii wadno oo sii dadaalo cid kasta oo khayrka jecel waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan inay baahida daboolaan ilaahay baa dabooli kare inay maaragtay walaalahooda muslimiinta ay caawiyaan jamciyada al-amal al-khayriya aad bay u mahadsan yihiin inay soo gaarsiiyaan 525 timir ah si ay dadka kartoon si ay dadka mataqan ramadaanta ugala qayb qaataan dhibaatada oo ay dadku u farxaan aadna shacabku ugu farxeen aad baan ugu mahadcelinaa iyaga iyo ciddii u soo dhiibtayba waxaan leenahay ilaahay idinka ajirsiiyo khayrna idinku bedelo meesha aad hantidiina ka bixiseen waxaan dowlad ma soo bixin dad ayaa soo bixiyey oo ku soo taageeray dadkooda bisha Ramadaan ee barakeysan si ay u gaarsiiyaan Ramadaanta oo dadku ugu afraan ba loo soo diray aad baad u mahadsantiin waan idinka mahadcelinayna anagu ka dowlad ahaan iyaguna shacabkuna mataqan way idiin ducaynayaan ugu dambeyntii dadkii goobta isugu yimid ayaa ku kala tegay iyagoo aad u riyaaqsan waxaan ahay Mustafa Deeq wararka laanta afka Soomaaliga CBA degmada Shabeelay